അക്ബർ അല്ലാഹു അക്ബർ അല്ലാഹു അക്ബർ dad u badan dhalinyaro ah ayaa waxa ay maanta barnaamij ka dhigeen gudaha suuqa hanti wadaaga ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo goobaha ganacsiga ee magaaladaasi ahaayeen maanta ku xiran wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dadka barnaamij dhigay ay ka barnaamijayeen kabaha caaga ah ee magaalada lagu iibiyo oo ay sheegeen in qaybta hoose ee kabaha uu ku qoran yahay magaca Allaah barnaamijyasha ayaa goobaha qaar ee ganacsiga waxa ay ku turiyeen dhagaxaan waaweyn taasi oo keentay in dadkii lahaa ay xirtaan goobaha ganacsiga si aysan waxyeello u soo gaarin qaar ka mid ah barnaamijyasha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan aqbalaynin in kaba uu ku qoran yahay magaca Allaah lagu dhaxiibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana ay ka hortagayaan waxa ay ugu baaqeen ganacsatada ku nool magaalada Jowhar in ay joojiyaan iibinta kabahan iyagoo ka codsaday in kabahaasi ay xareeyaan ama ay gubaan si aan loo isticmaalin ma yeelayna mana doonayna mana u dul qaadanayna waxyaabaha wadanka ka dhacaya indhaha ayna hayaan cid alla iyo cid kab laa ilaaha illa allah ay ku qorantaa cid sidato la arko qorteeda qorta laga goynaa maanta waxa maanta kabaha oo kabaha ku qoran allah oo maanta miyaalo la soo geliyo doono meyno kaba fashionka doono meyno kaba fashionka ma doono meyno oo madax allah lagu soo qori yaa waa inaan nala qabtaa allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaa laga rabaa ganacsatada gobolka Shabeellaha dhexe ku nool kabaha magaca ilaahay ku qoran yihiin ee masquulaha lagu galaayo dad muslim ah dayihiin waxaa laga rabaa inayna gubaan saaca la taagan haday gubi waayana waa dil toogasho waa dilayna muslim ma ahayn waa dilayna waa israa'il ninka waxaa idin garawaa in dad gaala ah aan rabaan inay kabo kusoo qoraan allah inay kabo kusoo qoraan allahu akbar annagana marabna diintaan inaan gadana marabno hadday kabo allahu akbar kusoo qoraan annagana mufsu aan la galno waa mid aad iyo aad u xun dad muslimiin aan nahay waxaan diyaar u nahay inay gaal hadday waxaas ay samaynaysaa aragno inaan weliba aan jahadno mana aha inaan kaba anaga masqusha aan ku galno waxaasna marbni allahu takbiir waxaasna marbno gaalla meel alle meeshaa joogto ee la jahaadi doonna waxyaabaha ay wada hadday dhaaf wooyeen mana rabno diinta inaan ku dhimanaana diyaar u nahay waa barnaamijkii ugu horreeyay oo nuucan oo kale ah oo maanta magaalada Jowhar ka dhaca iyadoo ay horey u dhici jireen barnaamijyo ay ganacsatada iyo gaadiidleyda ay dhigayaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Cumar Axmed Ibrahim Television Kasum News Muqdisho